العروس كولي وفلان ملكها عليك يا دولكا معروس كولي وفلان وحال لبني رمضان شعبك مني مبدا كل غير مبدا انا كوضا سمان وحال لبني رمضان شعبك مني مبدا كل غير مبدا انا كوضا سمان in qofku uu nolol abuuro isla markaasina uu horumar ka gaadho noloshu ma aha oo keliya inuu barto aqoonta waxbarashada caadiga ah ama aqoonta maadiga ee qalinka ku shaqeysa sidoo kale waxbarashada non-formal education la yidhaahdo ee dhinaca farsamada gacantu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshada ku horumari karto isla markaasina qofku noloshiisa wax badan kaga bedeli karo horumar ballaaran uu ku samayn karo baahiyaha u ballaaran ee dalkeena yaalla waxaa ka mid ah in yartahay ardayda ama bulshada barata xirfadaha kala duwan ee farsamada gacanta xamse axmed daayir waxaa ka mid ah ardaydii baratay xirfada farsamada gacanta waqtigan wuxuu ka howlgalaa shirkada taran oo ka mid ah shirkadaha aluminiumka soo saaraya isla markaasina qeyb kala duwan oo workshopka oo lagu baro dhalinyarta culuun kala duwan oo dhinaca farsamada soo saarta sidoo kale waxay soo saaraan qeybo kala duwan oo agabka qurxinta guryaha xafiisyada iyo sidoo kale meeradaha kala duwan ee caasimada hargeysa runtii waxa aynu odhan karnaa waxaa lagaga maarmay ajnabi fara badan oo dalka ka shaqeyn lahaa waxaan jeclay bal xamse inaan weydiino maxay ka bedeshay noloshiisa aqoontii farsamada gacanta u bartay kulley saan wada filanno dadkeen waxay aada u qiimeeyaan waxbarashada ama la dhaahdo educational levelska kala duwan ee inuu ardaygu primary secondary intermediate and university taasoo inta badan aan anigu ka doorbidayo inay ka wanaagsan tahay tan skilliska ee qofku ku baranayo xifrad ama wuxuu quutal dariirkiisa ku soo saaro anigu aan iska bilaabo anigoo xamse axmed sheekh maxamed ah 2015 bishii 9aad waxaan ka qaybgeliyay jaamacadda geesa anigoo tii aqoontii jaamacadda iyo tii kale waxbarashada guud wataa ayaan waxaan muddo isku dayay inaan shaqo ku helo muddadaasoo ilaa aduu sanad ku dhaweyd kadib ay hore usii bixiyday shaqooyinkaasi iyo waxyaaba badan oon isku daynay aan isku dayay kadib waxaan maalin maalimaha ka mid ah inamo ama wiilashan jaamacadda ka wada baxnay aan iskula talinay inaan skills programme skilliskii oo markaa halkii laga heli karay ay haddana caqabad noqotay tii labaad waxaa ilaahay markaa igu guuleeyey oo inaan ka mid noqdo ama ku guuleysto inaan ka mid noqdo shirkada taran aluminium oo ka mid ah shirkadaha aluminiumta maanta waddanka ugu fiican taran waxay aniga ii qabatay ama ay noloshayda ka bedeshay waxyaaba aada u fara badan oo taa maanta ay ka mid tahay kow waxaan kasoo bilaabay barashadii skilliskii ama xifraddii cabiraadii guryaha iyo waxyaabihii lamidka ahaa maantana waxaan ka mid ahay maamulka iyo qeybaha kala duwan iyo meelaha ilaaha ugu waaweyn ee shirkadu ay ka dhaqaaqi karto waxaad dareemi kartaa kolley waxaad dareemi kartaa qof soo maray skilliska ama hadda ku shaqeeya ayaa dareemi kara kolley waxaan masaj u gudbinayaa dhammaan dhalinyarta somaliland in skilliska uu muhiimadda koowaad yahay ee wax lagu aad isla markaa noloshaada wax kaga bedeli karto oo halkii aad ka doorbidi lahayd inaad aanad skillis baran waxa aan ka doorbidayaa dhalinyarada kula talinaya inay skillis bartaan xamse maalintii jaamacadda ka baxday waxaa lagu soo tabcay 4 sano primary dugsi hoose 4 sano oo dugsiga dhexe 4 sano ee dugsiga sare iyo 4 kaloo jaamacadda waa sidaan filayo waxa weeye 16 sano waalid baa kugu soo tabcay runtii farti badan iyo dadaal badan kharash dhaqaale in badan baa ku gashay waalidka
waxaad ka warantaa kharashka la ogeliyay muddada dheer, aqoontaad ku faa'iiday, iyo markii dambe aqoonta farsamada baratay, ma celisay abaalkii waalidka iyo maxaad ka bedeshay noloshii faamilka? bismillaahi raxmaan raxiim. Horta taa koowaad waa silsilad dheer oo aan isleeyahay geedi socod aada u dheeraa oo geediga waxbarashadu usoo dheeraa oo usoo taxnaa hal sano ilaa 16 sano. waxaad dareemi kartaa qof lagu soo tabcayay min maalintii uu brimbri galay ilaa maalintu jaamacad ka baxayay, in isla markii aad jaamacad ka baxdo waalidkii iyo dadkii kale ee kugu soo tabcay, kasoo qeyb qaatay geedigaaga waxbarasho, inay intuba manfac ay kaa sugeen adiga inaad celiso. sidaasoo kale waxaad dareemi kartaa in tiyo ay sidaa tahay ay haddana waddankeena shaqadiisa markaad tiraahdo xagga waxbarasho aad ka eegto ay iska yar tahay. taa anigoo taa qodobka ka duulaya, waxaan ugu talagalay in si aan waalidkii iyo dadkii kale igu soo tabcayba aan abaalkoodii u celiyo oo aan wixii laysoo baray aan uga falceliyo, in maadaama tii waxbarasho ee skilskii tii waxbarasho ee markaa aan ku taameyn ku hirgelin islahaa nolosha feedbacka dambe ay suurageli weydo muddo hal sano ah hakad kala gashay, inaan isiraahdo inaanan ku fikirin ama in siday dhalinyartu ku fikirto markaa ay jaamacadaha ka soo baxaan ama inay tahriibaan ama inay meelo kala qabtaan ama inay noloshabada qaarkood ka dhacaan. waxaan ku fikiray inaan bal xifradtaa ka duwan waan waalidkiina tabcii ugu celin kariya dadkii kale hawsha kasoo qeyb qaatay inaan sameeyo, oo dad badanna aad ay uga soo qeyb qaateen oon aada ugu mahadnaqay iyagana. markaa waxay kaliftay inaan taa skiliska iyo xifraddaa almoniumta barashadeeda iyo iibiteeda iyo noocyadaa kale aan barto, tii baana ku faa'iiday maanta oo aan odhan karaa waalidkii iyo dadkii kale ee hawsha kasoo qeyb qaatayba ay maanta ka mahadcelinayeen. ardaydii kale ee dhigaag ahaa ee maalinta aad wada bilowdeen waxbarashada farsamada gacanta qeybeheeda kala duwan, minadaad kala barateen, maxay ahaayeen halkiisa imika ku sugeen, ma shaqeeyeen iyagu? maalintii aanu bilownay, horta arday badan baanu kusoo galnay, ilaa 4 baanu ahayn. mixnadaha aanu kala baranay, horta almuniyumka guud ahaan waxaa laysku yidhaahdaa, laakiin way kala duwan tahay. combosite panelska waxyaabaa la yidhaha qurxinta gidaarada fooqyada ee dibadda ah, internal decorationka ama chipsiniska waxyaabaa la yidhaha qurxinta guryaha oo gudaha ah, iyo sida farsamada kale samaynta albaabada, daaqadaha, iyo waxyaaba far badan oo kale oo la xiriira waxa oo kala duwan aanu kala baranay. dhammaan hal qof marka laga reebo saddexdii kalaba way shaqeeyaan, isla meel kalena umay shaqo tegine, isla shirkadii waxaana bartay ee aanu ka faa'iidnay ayaanu aqoontii ugu shaqaynaa, oo taa maanta meesha fadhiyo ka mid ah. inaba kale oo iyaguna iyaga bartay way jiraan oo workshopka ka shaqeeya oo iyaguna farsamadii gacanta ah. aniguna maadaama aan markii horena aqoonta hore ee jaamacadda iyo educational leveliska kala haystay, waxay isaamaxdaan oo tii kala haysta inaan systemkii shirkadda aan ka qeyb qaato oon xaggii tig aan ku shaqeeyo systemkii. xamse, waxaad ka warantaa bal benefitka marka laga hadlayo imika qalinka oo kale ama xafiiska qofku marka uu fadhiyo shaqeynayo, waxaa jirta limit goono salary uu leeyahay. waxaa laga yaabaa limitka waa limit wada yaqaan, hadday hay'ad ama institution dowladda ama institution shirkada ama shirkad madaxbanaan ama campaign wuxuu doono ahaado, bal waxaad ka warantaa aqoonta farsamada limitkii ma leedahay iyadu sidaas kale markaad shaqada la qabanayo, ma mushaar go-aanbaa, ma beerdiyanbaa, siday noloshoodu tahay dadka, mise kharash adoo isbarbar dhigaya bal nolosha halkaa ku jirta mushaarka bilaha iyo tan farsamada maxay kala duwan yihiin? bismillaahi raxmaan raxiim. horta waxaan odhan karaa aada bay u kala duwan yihiin run ahaantii marka laga hadlayo taa mushahariska iyo waxyaabaha qofku dhaqaalaha soo gala. waxaan odhan karaa tan skiliska ayaa aada uga benefit badan ama uga faa'iido badan marka la eego taa kale, anigoo ku sababeynaya maanta ininka farsamada gacanta ka shaqeeya walow wax mushahar limitki uu qaadanayo, haddana waxaa jira waqtiyo overtime uu shaqaysanayo, sidoo kale waqtigii shaqadii shirkadda uu qabanayo markay ka dhammaato ayaa wuxuu qabsan karaa habeen ama maalin ama waqtiyo kale inuu isagu gacantiisii ku xoogsado. waxaan odhan karaa waa qof u madax bannaan isagu shaqaduu qabanayo iyo quality controlkiisi isaga ayay ku xidhan tahay. tan kale ee xafiiska ama dowlad ama institution kale aada u shaqaynayso ay kaga xidhan tahay salary bermont ah ama saacada waqtigii 12 wax la soo geliya, 7 xafiiska la soo geliya, 12 laga baxay, ama sida imika oo kale dowladdu ay ku shaqeyso
تتبدا لسوغليا لبدا لغا بخايا كا واخ سوا واخ كو ان تن قف سوغلي كرا ساعاد و شقيق كرا تاسنا اي وفضينا ساقفكي اركسا ما انت هذا سبور بروجكتو قفك كشقيا كشقيا مال بوسنسا اما دولد اما كمبنيدينا كلي وشقيا يقف يسوغو انتو حرفت صوبرتي كشقينيا برهور بدكس وساعدي كشقيسني او صدح ساعدو كوسوغليا شفت ست ساعدو صدح ساعد قوشا وقندراسنا يقدرس كامر كو دميستو للعد انا قف كي كلي اي مشارك كشقيني انا قادن بو صدح ساعد كو قادن كا تاسكيلسكا ادوغا ادوغا فايده بدن انا نو قبا برامجي برامجي وحبرشاد كوري تي في غارك كبحاي ان كشقيا اي سيغو مغالده بربر كونول او دليته هورمركا كسبيي نولاشا waxa sheegay saacad in halkeysii uu ka shaqeeyay ama uu cilad ka saaray 8 dollar lacag dhudhow ku qaadato taas in wax badan loo shiska badshiya qoyskiisa iyo ubadkiisa oo dhigtaan iskuulada uu qiimaha badan leen bal waxa qiyaasan noo qiyaasa aluminium kan oo kale marka laga shaqeynayo dhaqaalaha qofka aad ahaan soo gali kara mana oo kara in aluminium kan marka laga shaqeynayo in waxa loo qaybiyaa laba qaybo qayb beginner oo qofkii markuu soo baranayo in shirkadii ay isaga isaga wixii baranaya ay lacag ku siinayso oo qofkii isaga lagu kaabayo iyo qofkii markuu hawshi madaxeedii wixii uu barto ee uu finish gareeyo oo isagu isagu wixii goosanay marka aad leesto waxaan oran karaa imiga maanta shirkada engineer ka shaqeeya ee qaar kumbisa dad xira qaar decorationka de Vermont markaan raahdo lacag $600 ka badan ayay qaadanayaan taa $600 ka badan kuma koobna ee waxa jirsan ku sheegay saacad kale oo gooniya oo iska shaqeysan karaan oo tiyo taas Vermont kimel u taal ay noloshoodi kale ay ku bixinayaan oo ay ku qaadanayaan marka oo ugu tala galeen inay taas vision ku gaadhaan waa tahay bal waxa xamse si fiican u sharaxdaa qaybaha quruxda badan ee muuqaalkan aad fadhido kale aad ku quruxda badan sida loo sameeyay mid dalka lagu sameeyay sameeyay sidaa hawsha loo qabtay muuqaalkan quruxda badan leh aan arkayno horta wax lagu sameeyay dalka gudiisa shirkadan aanu joogno ama aan ku shaqeynano ayaana sameysay Soomaalidan waxay tiraahdaa xaq la laaban xoolo kuma yimaadaan muxuuna waxaan taa uga dan leeyahay oo aan u soo qaadanayo arrinkaasi waxa weeye maanta haddii dhalinyartu ama dadka mufkiriinta ah ee waddanka jooga ay ku fikiraan gacmo wada jir wax ku gooyaa ma leena halkan maanta joogno laba sano ka hor baa la aasaasay waxa aan soo saarnaa waa aragtaan kulay dadka iyo dhalinyarta iyo dadweynaha taawan doona waxaan oran karaa xaggan baa lagu sameeyay dadaal iyo karti iyo hawl ay qolada maamulka aasaastay shirkadu ay geliyeen iyo qoladii markaa la tababaray dhalinyartii oo wixii ay barteen iyaguna qaybtoodii ka qaatay waana waxaan filayaa kulay sida ugu badan wax soo saarka dalka in skillsku muhiimadda koowaad yahay oo gurigaan arkana maanta de xifrad qof bartay ayaa lagu dhisay lagagana maarmay wixii dibadda laga keeni jiray ama qurxintii kale dibadda inoogu soo degi jirtay lagaga maarmay marka waxaan leeyahay dhalinyarta iyo dadka daawan doona barnaamijkaba in skillska iyo wasaaradda ay hawlahan ay qusayaan in skillska xoog la saaro aad bay muhiim u tahay maalintii aad banaanka xamsi ka joogtay xirfadda farsamada gacanta ma aaminsanay in dalkeena waxaanoo kale lagu soo saari karaa ama dad soo saari kara ay joogaanba dhab ahaantii maya waayo waxaan markastood aad gudaha u soo gasho ayaad wixii fahmi kartaa markaan dibadda ka joogay ama jaamacadda ama iskuulka aan waday markaan meela horta qurxin noocani waqtiyada horemay jirin laakiin markaan meela noocaas oo kale lag aan soo galo waxaan u haystuuntay in dibadda oo maskaxdii naga dhadhacsanayd ahayd waxba inaguma qaban karnadii unba dee dhalinyartii iyo markaasi dhafigtigii saameynta ku lahaadna ahaydo waxaan laamuntay inagu waxaan qaban karnay kolley dibadda laga keenay maraykan india from wadamada yurubka ayaa ka yimid markaa shaqaalaha halka laga soo dejiyey iyagana waxaan sameeyey unbaan aaminsana laakiin dhalinyaro somaliland darisa oo waddanka joogta ayaa san wax u samayn kartaa marnaba isma lahayn ma aragtay dad kale ajnabi weli ka shaqeynaya howlahan kale way jiraan kombaniyada qaar walow aanay kombanigeena ku jirin dad ajnabi ee u wada yihiin somalilandara kombaniyada qaar way jiraan ay waxaan ay ka shaqeeyaan qolooyinka form employer-ka ama shaqaalayaasha dibadda ka imanaya wuxuuna waxa aan isleeyahay waxa aad aan aad horta ugu bogaadinayaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska oo aan arkay nuqul aan marar badan ka akhriyey saxaafadda
تیفی قرن که و سیر که و سرده ارمه بشه دهیم دعوت کنی آوران است شقاله وحی ودن که نه شقاله ودن که نامه دلیل تو نه ای قبلا کرتو ای دل داد خلو ادی بده کیمیت ای ناقبتن میشوند کسرنا قطب که آدم آن وسیر دویی رنهانی و آن آوران کرا و قطب نگو قبسن کرای نوحی ای شقاله دی بده مشاری نگقتن دلیل تو نه بلش قیهین کن تهریبیه مرکا اسکیلیس که وحی آبان حیوگ او سرنا اما آنو an hawsha an xisaha weyn anu hay taasa kamida ee wana jiraan wasiirka wasaaradda iyo wasaaradaha kale ee shaqadaasi u taalana waxaan leeyahay arinka halaga dhabeeyo halagu sii wado shaqaal wixii wadanka laga qaban kale dhalinyarta qaban karaso yaan cid kale loo doon isleedahay maanta noloshaadi waxaad ku maareysaa ilaa mustaqbalkaaga inaad heer ku yeelato xaas iyo carruurku aad ku beeliso iyo qoyskii de kugu soo tabcayntaba xirfadda farsamada gacanteed waqtigan gacanta ku hayso ha أد يأد ويو مانتي أن جمعت كقلي تبي دمن هيشقو مانتي أن هالت شقده هلينا دي برمانت كي شهر كي كل بمر بسكر لي إلا مانت ده هرفي عن أو عن والدك يو فاميلي كي كلا يو أنتي بقى محقوقة من كرا عن قاري أنت أنا إن كسي صعدة أو عن هر دي كمبلي كيو كلا معمليه كود كهيجين كي كدوميه عن كن نقول كرا أو عن ده كور عن سيه كسنه أي تاجنت ayaan aad u higsanayaa kulli dadkuna waxay ku kala duwan yihiin mufkir ahaan maskaxda qofka bilaadinka haduu islaahdo waxaan waad samayn kartaa wuu samayn karaa waad qaban kartaa waxa qabo waxaad maanta qaban kartana beri ha u dhigan waxa weeyaan waxaad maanta qaban karto dib ha u dhigan oo horan dib toolan qabanaya maanta hadaan qurxintan anugu isla waqtiga aan qaban karo waxaan isla waqtigii baan ku dhaqaaqay laakiin dadka beri baan qabanaya waxay ka dhigan tahay inaad beridii wixii aad kalaylowdo ama sida ahayd aad qaadan kulley waxaan hore u yiri soomaalidu waxay tiraahdaa xagla laaban xoolo kuma yimaadaan taasoo muhiimadeeda kowaad ay ahayd markii hore isla qof ama beer shirkadii uu isagoo ardaya soo galay maantana ka mid ah maamulkii shirkadda iyo weliba qaybtii sistemka iibinta iyo waxyaabahaas waxaan halkan tii hore waan ifarin hore diray aan idhi dhammaan dhalinyarta horta waxaan aad ugu bogaadinaynaa in ay waxbarashada ay haystaan ay ku daraan xifrada ama wax la yidhahdo skilliska kaasi oo tii horena ay u kaabi doonto tii horena aad uga kaabi doona una fududeyn kara si ay shaqo aanay markii hore rajayn inu heli karaan waxaan muddo kusinaan ah 2 sano iyo badh ah shaqaynaysa shirkadda tar almonia jibsi muddada 2 sano iyo badhkaasa waxaad arki kartaa waxyaabo far badan oo shirkaddu soo saartay shaqaale far badan oo shirkadda ka shaqeeya waxaasoo dhan wuxuu ku yimid dadaal iyo in markasta maamulkii iyo hawlwadeenada shirkaddu ay ugu talagaleen ay sameeyeen inay horumar dhalinyartiina la shaqaaleysiiyo wax soo saarna waddankii laga sameeyo waddankii gudihiisii waxyaabo far badan oo qurxintan horey ugu soo sheekeeyey ay ka mid yihiin wuxuuna waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga muddada 2 sano iyo barkaasa waad arki kartaa qof kastana uu u muuqdaa dadaalka iyo hawsha wax qabadeed ee geedi socodka fuulka ah ee ay shirkaddu samaysay waxaan aad ugu bogaadinayaa oon horena aan u sheegay wasaaradda iyo hawshaasi iskiliska aad doo fududeeyo hawshaana la qabto horumarka arkisan waa shirkaddii oo markan kaashanaysa dadkii ama dhalinyartii waxbartay ee farsamadii gacanta kasoo baxay oo tii isla farsamadii ah intii ku shaqeeyeen iyagii iyo shirkaddii labadiiba wax taray wax qabsaday oo waxaa tusaale ah in shalay uu ardaygu ahaa qof technicalkii soo saaray maantana iibintii iyo qaybtii xisaabaadkii uu ku jiro diraxmaan baa kamid a anigan hadlayaa kamid a waxaa muhiimadda koowaadna basica maamulku ay ugu tala galeen inay dadkiina dhalinyartiina waxbaraan isla wax soo saarkii waddankii iyo qurxintii iyo sidii hore aan ugu soo sheekeynaa ay ka qayb qaataan wuxuuna farinta koowaad aan dirinaa waxa weye ina hawsha skilliska dadka ama dhalinyartu ay ku dadaalaan dowladduna ay kula dadaasho oo hawsha skilliska aad loo kordhiyo si waddankii wax soo saarkiisii uu kor ugu soo kaco ma jirtaa xeeladu mahadnaqasho barnaamijkan aad ugu mahadnaqasho dadkii noloshaada wax ka soo qabtay ha kulley kow maaha 2 maaha 3 maaha laakiin dhammaan dadkii hawshaas oo ugu horreeya manajerka shirkadda
عيسى حسن عبد الله والد كي أنا جاي ولي بقى أد وقح صيو هو أبو ينتي كل فهم لقى كحرنيت أو مددي عن هوشة جدي ساعات كواح برشيو ودينا يجو أكت هجنا مددي أنتي جاب كود حيسين هوشة ودينا أد يجو بقادي أد بنقول ما هندقيا لما شركة دا ثان عن قيب كاهي يو لما فهم لقي كبا لا يهي أد بدم حسنتين هوشنا هرالوس عناي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين المقعي وعبد الرحمن فارح عمر وكم إذا أرضيدي وحكبرتي شركة ترن ألمونيوم كارهان حرفة ألمونيوم تا اللي يقانو ألمونيوم فابريكيشن كان أنا كم إذا أرضيدا تكسيدة صارة مركي هوري وحبرشاد عهدقا نسوه دين شرتي كد مركان تكسيدة صارة سوق قاري انتانا تشام عادو كدبين أيا وحا أنكو بكري inaan xirfad loo noqdo waayo waxan ogsoonahay ama kooda gabar qabna dalkeena ardayda jaamacadaha ka qalin jabisa say bila amal ku yihiin oo intaas oo kuno qofba sanadkii soo baxa waxa weeyaan wiiraal laga yaabaa sanadkii shan ku soo baxaan wadankiina shan kuna xabiis kuma yeelan marka halkaas waxa ka cadaatay inayna wax oo higsi lahaa jaamacad ka baxay kharash ku soo galay ولكن أنت هاس وقت ده نوح برسكتو ده حشري أتنا بلا عمل أتقول عضو مركز أنا كفكرين أنت كصار لحظة بالنصيب واحد نصيبه هلا أنا كمان نقطة أبتدي تماد إن تمضي يعني ترن ألمونيوم هل كاسو نلقو براي حرفة ده شركة ده قالت سبوها وشي يعني الحمد لله يعني حل جنا حرفة دي وان رميني يعني كل حرفة دي مرة ما تو معلم بوا حسبة كوسة كوري لكن إنه فلان waxaan nafahayna waxaan ku qaban karno umadana wax ku gaarsiin karno in ayaan gaarnimo filaya imika abdullahi waxaad ka mid tahay ardaydii halkan wax ku baratay xirfada farsamada gacanta baratay maanta saan filayo waxaad ka mid tahay mas'uuliyiinta ama dadka ka shaqeeya shirkada qaybti xafiisada kugu la kulanay waqtigan waxaad ka horeeyta isbeddelka noloshaada ku yimid markii xirfadaad baratay iyo sidii wax kugu qabsoonay bismillaahir rahmaanir rahiim horta markii aan wax bilaabanay farsamo waxba noogmay baxsanayn waxba maana qabsan karin maasha allah imika waxaan gaarnay heer aanu lafahayga dabarno kharashaadkii xaafadayga aan wixii wada dabarno oo faa'iidadii leedahay xirfad waxaa ka mid ah aqoonta kale marka aad barato haddii aad markaad bilaa xirfada tahay waxaa waxay ku qabanaysa samayn jirto oo kaa dhalinyartii wada meereysana si leeyihiin bilaa amal baanahay laakiin markaad xirfad raaciso dual function ma noqonaysa marna qalin kagaad ku shaqaysanaysaa marna xoogaagi xataa tan aad xirfadeed meelaha kaga shaqaysan saxda haddaad meel kaleba aanad shaqo kaga helin dee waxyaalihii xaafadiina idin yaalay qalabadii ama wixii reerkiina lagu isticmaalayay iyada shaqaale kale u yeedhan lahayd adaa ku filan tusaale leerka ka xumaaday baad yaad garanaysaa markaad cid yoodha intii laga qaadi lahaa kos dambi kaad baraysaa xataa qadiyo jabtay baa ka mid a wixii o dhan adaa ku filnaanay markaad dee suuqa gashay xirfadaadii ay ku hirgashana dee hadalkayga wadaagadan maamisada cabdiraxmaan bulshadu inay aada u fahma dhalinyartu inay aada u fahansayn ahmiyadda farsamada gacanta leh kulley imika ayaa lasoo fahmaya farsamada imikay si xoogan usoo gashay markii la arkay dad ajaanib ama cadaan baakistaani hindi waddankii soo gelaysa oo markii wixii la arkay ayay dad badan imika soo baraarugayaan marka waqtiyada hore way dhaantaabaan la imika kor bay usoo kacasaa fariintan dhalinyarta soomaaliya aanu diraya waxa weeyaan aqoontooda ay dugsiyada ka bartaan waa inay xirfad raaciyaan bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa saleemaan axmed cabdillaahi waxaa ka mid ahay shirkada taran maamulka shirkada taran baa ka mid ah shaqaalaha loo joogo runtii waa shaqaalo badan qaar shaqaalo rasmiya iyo kuwa temporariya kuwa ardaya waxaa jirta arday badan oo meesha wax ka barata xirfada baratoonu barno oon tababarka siino oo meesha wax ka barta islamarkaana aanu haddana gunayaa lacaga xoogaa sii siino oo iyagoo waxna baranaya aanu siino kharashaad way jiraan inamada imika ka baxay trainingka kii u horreeyey inamada xamse iyo cabdiraxmaan iyagu way ka baxeen imika waxay usoo gudbeen inay xirfadii bartaan ay heer ka gaadhaan ay ila imika noqdeen inay soo gaadhaan xagga maamulka iyo xisaabaadka iibinta oo ay kasoo gudbeen qaybtii farsamada waxaa kaloo jira kuwa kale cusub oo ku jira oo iyaguna barta shirkada lifton ay u baahan tahay
inay la joogan hadii jeer ardaydu markaa wax bartaan isku mid ma qaar waa qaar day soo jeedo xarfaana oo markaa wixii fahmaya ama hor u gudbaya qaar uu ku raagayaan markaa ardayda aan wax barnaa waxay isku jiraan laba qaybood qayb toos anaga aan u qaadanay oo aan anagu tabar ka siino xogaa lacagna loogu talo waliba iyaga waxna baranaya mushaar xogaana la siiyo oo ay kaga duwan yihiin ardayda kale barta waxyaabaha aan ahayn ha iskuulada kuwa barta ay kaga duwan yihiin ba ama jaamacadda ku jira mas-uuliyada ku jira waxay kaga duwan yihiin iyaga wax baranaya in haddana xogaa halka wax ka bixin lahaa iyaga wax loo celiyo waliba oo isku darsanto waxbarasho xirfadeed iyo weliba jeeb waxaa jira kuwo kale oo iyagana mararka qaarkood hay-adno keenaan oo hay-adu ka bixiyaan kharash shir ka bixiyaan oo anaguna tabar ka siino oo iyaguna nala heshiiyaan inaanu arday tabar ka siino isla markaa haddana ardayga tabar ka qaadanaya oo hay-addii noo qortay in hadda wax dhacda inuu say u kala fiican weliba u kala xarifsan yihiin inuu qaar badan lacag siino xisaabkiisa ku qiimeyno ka waran bal ahmiyadda ay leedahay xirfadda farsamada gacanta iyo fikirkaa ku aadan bal bulshadu ma fahamsan tahay ahmiyadda farsamada ay leedahay horta farsamada dadkeenu nimbay horta intuu ka yaqaanuba inta badan ugu joogtaa waxaad mooda dadkeenu inuu badnaayeen nijaar iyo wastaad inahaasuna ku koobnaayeen iyo kuuli oo ninku markuu kuulaafo wastaad bis halkaa ku dhamaanaysa sheekadu inta badan imiga intan sanadahan u dambeeyey weliba dhowrka sane u dambeeyey intaanu jirnay oo kale waxaa soo badanayay dad badan oo dibada naga yimid oo ina tusay waxyaaba badan oo ina hore oqoon imigeed mooda inay ardaydii weliba kuwa da-a yartaa weliba u badan ayama farsamada aada soo fahmaya oo farsamo cusub se loo dhi karo shakaro gudaha dibadda guryaha waxaasoo dhan imiga ayad mooda in aada loo soo fahmayo horese aada u yaraayeen injineerkii wastaadkii iyo kuuligaha ama guriga telebisi ama guriga injineerkaha maxaa iminka kusoo kordhay injineerada kale kusoo kordhay iyo shaqooyin kale qabtaa waxaa soo kordhay injineero niman xirfadaha soo kordhay markuu wastaadkii gurigii dhisu taago niman qurxintii halkii rinji iyo laga marmarinayay baa waxaa dhacday in imiga lagu xiro bir dedna bir kale qurxoo lagu sudul xiro layd la geliyo gurigii runtii aada u qurxoon daday markaa oo qurux ay soo kordhay runtii waxaan gudbin lahaa laba farrimood mid waxa weeyey shirkada taran waxaanu haynaa bulshada u haynaa adeegyo aada iyo aada u muhiima oo ku saabsan xagga qurxinta dhismaha sida kuwan magadiina sharaxayeene gudaha qurxinta gudaha tadibada salaamada iyo qabsinada bahlaan bilaan lagu qabsado sstiilka waanu idiin haynama leenahay oo aada qiimo fiican qurux badan quality leh midda labaad dirayna waxa weeye in dadka waxbaranaya ardayda dhalinyarta u badan inay had iyo jeer xagga farsamada gacanta ay aada uga warhayaan milkaha calankiiyo dhulka maamuuskuuliibu filan milkaha calankiiyo dhulka maamuuskuuliibu filan shacabka midnimada kuladay mabda'a nakooda siman